بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وانا واناكسان دا وضيال ميرك سودا فها دوني دكا جوكتان ومركلا اي برنامج كي مداشا كالسان وايدين كاي مانايا كالسان تي في ستودي سا مغالة لندن برنامج كي مداشا كالسان يتدوات كان دا وضيال وحانو جعل لحي انا نقصو قادنو قود اهام باس دا انو كوضا ورقبنو سيدي دا بشا تشون و بشا فودي نقصو هايسا لابودا كوني يتدوبي تبوكا دال كان انجريسكا وحايد دا دوينها قود اهام باي ادرير دونان دورشة دا قود oo lagu dooran doono ra'iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi hoggaanka u qaban doona waxaanu ka warqabnaa in waddankan uu ka dhacay codayn guud oo ay dadweynaha dalka UK ay u codeeyeen inay ka mid noqdaan ama ka simid ahaadaan midowga Yurub iyo inay ka baxaan 23 June sanadii hore ayay ahayd markay guud ahaanba ay dadka reer Britain ay go'aansadeen inay ka baxaan dalka Yurub inteeda kale haddaba arimahaas iyo arimo kale oo isku kalay ayaa markale waxay ku khasbeen ra'iisul wasaaraha waddankan Britain waa haweeneyda lagu magacaabo Theresa May inay markale ku dhawaaqdo iyadoona taramkii doorashadii xisbigeeda ee Conservative-ku waqtigii loogu talagalay aanu gaarin in markale doorasho guud oo ay ugu magacdareen Snapchat ama doorasho degdeg ah waddanka laga qabto taas oo loo asteeyay 8 June 2017 haddaba Soomaali ka badan 500,000 qof oo degan waddanka Ingiriiska ayaa saameyn toos ah iyo mid dadban guud ahaan doorashooyinkan ku yaran doona waxaanu jecelnahay barnaamijkan inuu noqdo barnaamij wacyigelin guud oo ku saabsan waddanka Ingiriiska iyo guud ahaanba doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan 8 June ee fooda inagu soo haysa walaal barnaamijka waxa ay gala qayb galaya waxaan aad ugu cudur daaranayaa in qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo degan magaalada London gaar ahaan xisbiga Labour-ka oo barnaamijka marti noogu hase yeeshee ka cudur daatay inay soo gaari kari waayay in aanay barnaamijka madasha nala fadhin hase yeeshee waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Ahmed Mere Waqaf oo ah qoyan Soomaaliyeed degan xaafadda Tower Hamlet ee bariga magaalada London ahna waa la taliye waaxda xagga waxbarashada oo in ka badan 14 sano hawshan ku soo jiray ora doon doro arrimaha siyaasada guud ahaanba gaar ahaan waddanka Britain ayaa barnaamijka marti noogu ah aanan isla falanqayn doonaa guud ahaanba doorashooyinka dalka Britain Ahmed ku soo dhawaada shaqo Faisal aad baad u mahadsan tahay oo kaaga mahadcelinayaa runtii inaan marti ku ahaado maanta barnaamijkaagan in adiga iyo bahda Carlson TV farsamo yaqaanada iyo madaxdaba aad baan idin salaamayaa Ahmed aad baad u mahadsan tahay mar kale waxaanu ka warqabnaa haddaynu barnaamijka gudagalo isbedelo guud oo weli degdeg ah ayaa ku yimiday siyaasadii waddanka Britain kadib 23 June 2016 markii majority-ga ama aqlabiyadda dalkan Ingiriisku ay u codeeyeen inay ka baxaan oo aanay ka siimin noqon midowga Yurub maxaad si leedahay markaa doorashada hadda lagu dhawaaqay ee 8 bisha dhici doonta dadweynuhu ay u dareeri doonaan maxaa sababay maxaa keenay marka hore balan isla fahmin in mudaba waxa soo taagnayd in dood ay dadweynaha waddanka Ingiriiska ay aad iskula dhex mareeyaan oo ah in runtii inay ka baxaan amba inay ka sii mid noqdaan in European Union-ka ayaa runtii aad u socotay runtii taasi waxay keentay in xisbiyadii ku loolamayay 2010-kii iyo wixii ka dambeeyaba ay runtii ay ballan qaadeen mar walba inay cod bixin qaadi doonaan oo ay dadka codkooda weydiin doonaan runtii sida ay doonayaan aayahooda inay ku dambeyso amba aayahooda siduu noqon doono inay ka sii mid noqdaan Yurub iyo inay ka baxaan runtii David Cameron oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska ku dhigreeday runtii inuu qabto codbixintii oo ay dadku runtii codeeyaan laakiin waxaa ka soo baxay runtii arrin aan la filayn oo runtii ku noqotay ummadan waddankan Ingiriiska runtii lama filaan ku noqotay oo ah ka bixitaan runtiina siyaasiyiintu badidoodu may filaynin marka waxaa dhacday in 120 iyo ay runtii yidhaahaan waxaan doonaa inaanan ka sii mid noqonin European Union-ka oo ay runtii waxaan doonaa inaanu ka baxno runtii sababo badan baa jiro oo keenaya taa waxaa ka mid ah runtii immigration ko kale arrintan soo gelitaanka dadka soo gelitaanka waddanka Ingiriiska runtii 100,000 buu gaaray runtii marka waxyaabaha ugu horeeya ee ay runtii aad dadku ay runtii wax uga tirsanayeen waxaa kaloo ka mid ahaa in 300,000,000 oo lacagtan waddanka Ingiriiska ay week walba
in dowladda ingiriiska ay ku caawiso european union ka taasoo aan la garanayn runtii waxay tahay in waxa kale iyaduna runtii qayb ka ahayd in justice system kan cadaaladaha cadaaladda oo runtii garsoorka oo runtii aan laga maamulin waddankan ee Brussels runtii laga maamulo runtii taasna waxay keentay dhibaato fara badan bay dadka waddankan u dhashay ay runtii u keentay oo waxay noqotay maxkamadoodiiba inay noqoto waddan kale oo aanay ku nooleyn amba ummad kolonay arkayninba inay go'aan u soo goyso marka runtii waxaa fara badan oo isbiirsaday ayaa jira wax kale ka mid ahaa runtii in eastern european kiyo runtii number aan la filaynin ay waddanka soo galeen oo runtii taasna ay ka mid tahay immigration kan arrintan immigration ka laga hadlayay oo runtii dee maadaama ay yihiin niman reer european ah in way adkaatay dowladda ingiriiska runtii inay dib u celiso marka taasa waxay keentay runtii inay dadku dhawaaq dheer ku yidhaahaan doon mayna inaanu kasii mid noqono europe haddayn waxay dib u noqono ra-iisul wasaarihii ka horeeyey Theresa May waa David Cameron oo iminka ka dhawaarsay iyo ra-iisul wasaaradii kasii horeeyeyba in badan muddo dheer markay ka mid ahaayeen yurub dhawaq markaas uu soo baxayay hase yeeshee go'aankii raganimada lahaa uu qaatay David Cameron ee ahaa inuu qabto in dadweynaha reer Ingiriis ay u codeeyaan inay ka mid noqdaanayeen kale haddana darbaaxadii ku dhacday waa tii la ogaa waa tii rabitaankiisii iyo oo ahaa in yurub lagu sii jiro oo in badan uu ka ololeeyay waliba uu ololeeyay in ay dadweynaha Ingiriiska yurub ay ka mid ahaadaan waa kii ku waayay majority-gii ay yiraahdeen yurub waan ka baxaynaa hadda sidaynu ka warqabno Theresa May oo ah ra-iisul wasaare hadda waddankan aan haysaana waxa ay isbideysaa ama u muuqata kalsooni ah kaga dhawaajintan inay doorashadan ay soo dedejisay inay mar kale iyadu ay guusha ay haran doonto masalada darbaaxadii David Cameron ku dhacday oo kale yaa laga yaabay in ku dhacdo fasal runtii markaad eegto qolooyinka runtii la socda codku halkuu marayo maanta amba habeen iyo maalinba usoo jeeda inay kolba labada xisbi eegaan amba xisbiyada waddanku halkay kala marayaan runtii waxay saaka qorayeen inay iyadu aada u horeyso oo 19% ay ku horeyso oo 49% ay iyadu ku hogaaminayso waxaana la leeyahay sababaha ay u keentay in doorashadu ay dhacdo waxa weeye kalsooni fara badan oo ay xisbigeeda iyadu ay qabaan ayaa runtii ayaa keenaysa waxa kaloo jirta runtii iyadoo u aragtaa haddii aanay kalsoonida dadka wadanin inaanay ka bixi karaynin gorgortanka european union-ka lala gorgortamayo waayo waxay samaysay department dhan oo wasaarad dhan oo waxay samaysay ka bixitaanka yurub la yidhaaha oo uu madaxu yahay nin la yidhaaha David oo aragga runtii lagu tilmaamo nimanka ugu wanaagsan markay noqosho wadahadalada ragga ay waddankan ingiriisku aada ugu faanaan yidhahaan waa nin halkaa loo diro marka wadahadal yimaado ay runtii ay wasiir uga dhigtay marka waxa weeyaan runtii kalsooni badan ayaa ka muuqda iyada inay runtii heli doonto doorashada soo socota waxayna runtii aada uga baqanaysaa oo ay usoo dedejinaysaa baarlamaanka oo ay ku haysato 23 xildhibaan bay ku haystaan qolada conservative-ku halka labourkuna ay haystaan 2900 bay labour ku haystaan iyaduna conservative-kan xisbigeeduna wuxuu haystaa 320 waxa jira xisbigan scottish-ka oo iyaguna runtii iminka ku hanjabiya waxaan doonayna inuu ingiriiska ka baxna gebigoodaba oo iyaguna 19 haysta xildhibaan haysta marka iyadu waxay aada uga baqanaysaa wadahadalka la geli doonto midooda yurub haddaanay haysanin codkii dadweynaha inay ku kashifmi doonto way labada xisbi ugu cadcad doorashadan ingiriiska markay noqoto waa saad ka dhawaashay conservative-ka oo 320 xildhibaan ku haysta golaha baarlamaanka ingiriiska iyo labour ku haysta 299 tirada guud ee baarlamaanka oo ah 610 marka laga reebo asxaabta yaryar oo iyaguna min 8 iyo min halka haysta iyagu majority-ga ilaa hadda conservative-ku guud ahaan haddaan eegno labadan xisbi qaabkan ay u sameysan yihiin iyo xitaa marka soomaalida waynu soo dhacay doonaa iyo kaalinta ay ku leeyihiin iyo siday uga mid noqon karaan labada xisbi markaad eegto quwad ahaan midkee baad isleedahay waxoogaa wuu tun weyn yahay horta xisbigan conservative-ka imaka haystaa waa
وحويان وين وحكوتشي الدوين على بدايه نقاله ودكين يوكا انتكوين امبا ميدل كاسكا تكالي مالكا بندى اي اوبدين انكسر سندي دمبى اي وحبدن بدريين مركب حويان ان رونتينا انتي اي ودن كاين ودن كامل هوسي او لبر كوكتي اي رونتيكا صو سارين و هادين وكو سيرتفكا و العروف ربنا ودن كالغولها اي مدى ان اي مكا يوكو اي بيين و هاد مدى shaqa abuur badan ay runtii sameeyeen waxa kale runtii ay sameeyeen iskuulado kale dhaqaale fur badan bay galiyeen oo waxay sameeyeen way tayeen waxbarashada iyo kale caafimaadka kale runtii dhaqaale fur badan ay galiyeen oo waxa neerasti inay neeras badan wadanka u soo baxdo oo kale waxay galiyeen lacag fur badan inay dhaqaatiirti dib habeen ku sameeyaan oo dhaqaatiir cusub oo runtii Europe la jaan qaada inay dhisaan runtii way ku guuleysteen in marka waxaad moodaa waxay abuur fara badan oo soo jiidaya inay runtii qabteen mid kale shaqo abuurid fara badan ay runtii abuureen oo waxaad moodaa in dadka wadanka imanka ka shaqeeya ay runtii aad iyo aad nambarkoodu u koray marka runtii in waxana waxa soo dhan u fudaynaya de xukunki iyo maamulki bay haystaan laakiin xilligii uu labor ku wadanka hayay runtii dhaqaalaha wadanku meel hoose ayuu joogay inkastoo uu labor ku uu wanaagsan yahay dadka shaqaalaha iyo dadka danyarta ah laakiin balan karaa in balan dadka Soomaaliyeed ma aaminsana xisbiga conservative-ku isbeddel weyn buu keenay oo de hadaynu Soomaaliyeedna waxaanu inta badan ka midnahay ama xildhibaanadeen waxay ugu badan yihiin aan ilaahdo aan majority-gu xisbiga aan Labour-ka maxaa lagu doortaa dadka in Labour-ku wax weyn waa xisbi in waxa la yidhaahaa sida urura shaqaalaha kale ay runtii ka yimaadaa iyo community-yada iyo wuxuu runtii aad ugu dhow yahay dadka danyarta ah iyo dadkan ethnic minority-ga la yiraahdo runtii aan wadankan u dhalanin ayuu runtii aad ugu dhow yahay amba ururada shaqaalaha iyo union-ka iyo waa socialist party oo kale runtii oo runtii aad wuxuu u daneeyaa dadka jilicsan oo markaa sababta keenaysa in dadkan Soomaalida oo kale iyo dadka ajnabiga oo kaleba waxay runtii access u helaan oo ay runtii ka qayb qaataan siyaasadiisa haday noqoto campaign-ka iyo in la volunteer gareeyo xisbiga la dhex galo runtii aad buu dadka u soo dhaweeyaa laakiin marka noqoto conservative marka noqoto runtii waxaad moodaa in uu yara xidhan yahay oo dad gaar ah oo maalqabeenna u badan oo aqoonyahanna u badan oo jaamacadahan Oxford iyo Cambridge ka wada baxay ayaa runtii u badan oo waxaad moodaa kalaaskan inay yihiin kalaaska reerka dabaqada sare inay yihiin laakiin runtii way soo bedelayaan Labour kuna runtii waxa weey waa dadkan danyarta ah ayuu runtii dhiirigeliyaa oo siyaasadda soo gala shaqo abuure hadday noqoto u hadalkooda wax ka qabashadooda oo kale imaka oo kale in haddaad aragto xataa siyaasadiisa arrimaha dibadda way ka duwan tahay siyaasadda conservative-ka ee ku dhufo waxa weeyaan waa qunyar socod waxa weeyaan waxaad moodaa inuu aad ugu dhow yahay wadamada carabta oo kale iyo wadamada muslimiinta iyo afrika waa haddaan resolution gudoomiyaha hadda oo Jeremy Corbyn ninkan haysta gudoomiyaha xisbiga Labour waxa inoo ognahay in culays badan baa saaran oo waliba ka saaran haday noqon lahayd xisbiga conservative-ka iyo asaabta kale saad ka dhawaajinaysana inta badan loo aaneynay in wadamada muslimka iyo carabta iyo dadka socratiga haa waa waa u nugul yahay una naxariis badan yahay taasi waxay ku keentay in asxaabta iyo xubnihiisii qaar ka mid ah ay isaga culays ku saaraan qaarkood ay iscasilaan qaarkood ay ka tagaan qaarkood ay dhaliilo badan ay u soo jeediyaan maalmuhu dambeysay waxay noogeyn shadow ministerkiisa arrimaha gudaha Diane Abbott oo iyadana culays badan arrimaha lagu saaray xagga arrimaha booliska marka ma sidaadahay barasharada iyo culayska badan ee saaran xisbiga Labour-ku runtii wuu wiiqi doonaa ama dhibaato ku imaan doonta marka la gaaro doorashada 8-da bisha June runtii waxaa jira imika gabadhaad ka dhaawaajisa oo kale ee ah wasiirkeeda arrimaha dibadda oo kale u qaaday wasiir arrimaha gudaha u qaabilsan oo kale runtii su'aal baa la weydiiyey waxa la yidhi nabadgelyada maxaa ka qabanaysaa marka runtii waxay tiri 300,000 ayaan gelin doonaa oo dhaqaalaha halkay ka waday 300,000,000 ayaan gelinayaa marka mistakii halkaa kasoo baxay waxay noqoteen media inay ka daba qaataan oo yidhaahaan warba uma haysto xaaladaha guud ee wadanka say wadanka ugu aaminaynaa marka waa waxyaabaha markiiba markaad siyaasi tahay stagekaas oo kale inaad waxyaaba fara badan ka fiirsato runtii waxa weeyaan intuu qabsaday runtii membership xisbigiisu wuxuu gaaray 516,000
in Shambokolo Kumbu guarantee. Yablaha and Yablaha, membership, labor car, Hunti will get my end. Markamaka Hagaka Eto, who had no the end of Dot for a Badan, Okaspade, Uluba Ardena Obadan, Ulu and the Kadafi, and Lagti Chamada Okale, your Dakala for Badan or Arde Ukusu El Neo. Lakin Marka Eto in good hand wooden Cassiasa, who had no the Runti in place Badan, Ukahisto, or what would the Marka Wokale, your immigration cocale, your Afmat cocale, you have Brashado Kaleo, says the good Marko Kale, who had no the in a Colon conservative war. I add Uga. Bedeen, Amaranti, whereby Balancada, a Kiduin Balagada, and we saw all Emanayo. When I say Runti Luganta, Ambalaya, one in the other Urkis Kuchira, Ayukavla, Kawahala, member of Shay, Waka, what Bakana, Wahuan in Gaba, when it's Evisa, because he said even a labor co, Wahmuda in an Runti, and Ad Ugasuranin, Sahibidi is a frab. Muddada faraha badan siyaasadda ku soo wada jireen runtii waxay arkayaan in xisbigu uu hoos u sii socdo marka la eego in sida guud ee wadanka guud ahaan marka uu eegto laakiin marka uu eegto in dadka muslimiinta iyo dadkan ethnic minority dadkan in saas oo kala xisbiga labourku runtii aad ayuu u soo kacayaa in supporterkiisu dhinaca waxaan ka warqabnaa in ra'iisul wasaare hore wadankan ingiriiska Tony Blair laftigiisu oo awna barihan siyaasada ka maqneen inkastoo in muddo ah dabcan oo sidii wadanka uga tagay oo xagga bariga dhexe iyo waha aan usbuucan wuxuu ka dhawaajiyay natiijada inaan sugo natiijada ka soo bixi doonta doorashada soo socota hadii ay meel xun taariikhda ka gashana inuu mar kale uu ku soo noqon doono siyaasada walaahi ninka in wuxuu ahaa runtii Tony Blair wuxuu ahaa in labarka rag ugu aftaansan buu ahaa ayuu kamid ahaa leadershipka lagu sheego in waa ragga qaarkood leadership skillskii ma laha laakiin isaga waxa la yidhaa markuu halkaasuu istaago kumaan kuma kasbanaya ayuu kasbanaya markiiba runtii in aan waxna aaminsanayn imika hadduu soo noqon lahaa wax fara badan in isbedeli lahaa isaga laftiisuna waxyaabo fara badan ayuu waayaragnimaa ayuu runtii dhaxlay oo isaga sababtu u waayay kursigiisa waxa dagaalka uu Ciraaq ay u galay oo runtii kalsoonidii dadka ayuu halkaa runtii aad iyo aad ku waayay laakiin maadaama imika Middle Eastka uu ahaa Pfizer ka ahaa muddo badan uu kasoo shaqaynayay waxaan aaminsanahay hadduu leeberka mar dambe kusoo noqdo oo inuu noqon karo ula jaan qaadi karo siyaasadda imika socota waayo weli waa nin da'yar oo runtii taa uu Ciraaq ay ku kashifmay oo loo aaneen iyo runtii Mareykanka uga booday la ilaahay waxay dadku ilaahay Mareykanka uga booday laakiin waxa weeyaan waxaan runtii anigu oran lahaa haduu soo noqdo wax laga yaaba labourku maanta halku taagan yahay ma taagnaadeen way in waxa noo ognahay ka bixitaanka Europe iyo Ingiriiska hadda in marxalad xun hay marayso in ra'iisul wasaaraha wadanka Theresa May iyo madaxa ugu sareeya European Union-ku inay hadallo isweydaarsadeen casho inay inta meel goob inta isku yimaadeen haddana hadallo isburinaya labadaba ay ka soo baxeen in ra'iisul wasaaruhu ay hadashay public ama dadweynaha UK ay la hadashay iyadoo arrimahaas ka cabanayso banaanka soo dhigay soo le waxay xagal daacinayaan xitaa doorashada hadda soo socota ayay Europeanku ay rabaan inay xagal daaciyaan arrimahaas maxaa waxa weeyaan in horta labada qolaba waxay magacaabeen gudibay magacaabeen arrimaha ka shaqeeya oo Ingiriiska waxaa hoggaaminaya David Davis ninka la yiraahdo ayaa hoggaaminaya in qoladan European kale waxaa hoggaaminaya in Francisco waa la taliya waa ayaa hoggaaminaya marka wax weeyaan runtii media sida uu sheegay way ka duwan tahay sida qolada dawladda runtii u sheegeen dawladda qabowda dawladda markii hadlisay waxay lahayd shir wanaagsan buu ahaa oo wax badan baa la isku afkartay laakiin qolada media waxay leeyihiin runtii waxa weeyaan wuxuu ahaa shir runtii la isku xagxagtay oo waxyaabo fara badan qolada waxay doonaysay ay meesha keentay oo la iskuna afkarin waayey ayay leeyihiin laakiin waxaa jirta in ra'iisul wasaaruhu waxay gudbisay Article 51-kii ayay u gudbisay 29-kii March bay u gudbisay European Union-ka inaanay ka sii mid noqonin warqad dheer ay u qortay ay leedahay aanu tixgelinayo codkii dadweynahayga baarlamaanka iyo boqoradana la tashaday waxaan idinla socodsiinayaa inaanu diyaar u nahay inaanu fulino codkii dadweynahayga marka laga bilaabo maanta waxa
waxaanu diyaar u nahay inaanu Europeanka ka baxno qaarada Yurub kamaanan bixin laakiin waxaanu ka baxnay European Union-kii laakiin waxaa jirta labada sano ee soo socda way ka simid ahaanayaan ilaa 2019-ka in April 2019-ka waa European Union-ku way ku sii jirayaan waayo waxa weeyaan wada hadalkan ayaa wuxuu qaadanayaa labada sano waxaana laga yaabaa in la sii kordhiyo labada sano laftooda aanay waxyaabo fara badan aanay ku hagaagin in waxaana kala jiro waxaana ku xiran tahay heshiisyada labada dhinac ay kala seexdaan waayo Ingiriiska kale wuxuu doonayaa sida Norway iyo Iceland iyo ay yihiin single market-ka inay access u helaan oo isku socodkii dadka ayaan dhaqaaluhu iyo in iyo lacagtu in sidii ahaato laakiin waxyaabaha kale in runtii la kala duwo marka European kuna taa wajiga kaga dhigaya aad iyo aad waxaan noo gudagali doonaa arrimaha Soomaalida iyo doorashooyinka ee khadka telefoonka toos ayaad ugu jirtaa adoo magacaaga qoraya asalaamu calaykum wa alaykum assalaam wa raxmatullaahi aad baad ii salaamayaa sawir aad baad u mudan yahay nagu yar yahay adoo waxa ku bilaabaya waa la soo tabaraan shaqada awal aad baan u socdaa oo maasan tahay balaadeedu waxaa la yidhaahdaa Sidiid waxaan ka soo hadlayaa Mr. London walaalkii waxaan wadii lahaa inta badan madaxda Yurub markii ay tacsilaad ama xilligooday dhamaado soma aan inagu jirin markii haddii qoolinku wadamaado inuu soo noqdo sharciga ma ogolaanayaa inuu mar labaad soo sharaxo ama wixiin baarlamaanka ah noqdo ama numberteen uu kusoo laabto sharciga Ingiriiska wuu waxyaabaa ma ogolaanayaa aad iyo aad baan u socdaa Tony Blair markaa hadduu soo noqdo sharciga ma saxayo niyo taa kuliga waa laga aqoon badan yahay oo runtii ma oran karo waa loo ogolyaan ba waa loo diidayaa laakiin waxaan aaminsanahay maadaama uu laba goor buu ku guuleystay soo ma ahayn marka mar saddexaad inay adag tahay runtii inuu soo sharaxo runtii way adkaanaysaa laakiin waxaan u malaynaya dee sharciga xisbiga ayuunbay runtii ayay u taalaa xisbiga haddii uu ogol yahay amba waddanka sharcigiisu uu ogol yahay inuu mar saddexaad soo sharaxo dee wax weeyaan wax u diidaya ma jiraan xisbigiisuna uu runtii uu ku garab taagan yahay marka wax weeyaan sharciga waddanka Ingiriiska in dib loo eego qofku saddex goor ma soo sharaxi karaa xisbigaaguna ma ku ogol yahay inaad soo sharaxdo waayo xisbiga laftiisibaaba hadiiba ay awmar kaga dhawaajiyey inuu diyaar yahay inuu mar kale soo noqdo oo sugaya natiijadaas u maleynaya sharci u diidaya inuu mar kale soo noqdo walaal aad baad mahadsan tahay markaynu u nimaadno arrimaha soomaalida iyo saameynta ay ku yeelanayaan doorashooyinkan hadda dhacayay barnaamijkuna dabcan waa xasuusin iyo wargelin buu inaga yahay si aynu dadweynaha aynu ula qaybsano soomaalida maxaa kaga aadan ama maxaa kaga haboon doorashadan inay sidii tii hore oo kale ay uga qayb qaataan soomaalidu waxaa mar walba muhiina inay codkooda dhiibtaan way qofku inuu codkiisa dhiibto waxa ku tusaysaa waxa doonaysa waxa yihiin way waxa weeye meeshan xisbiya tartamaya siyaasad baa lasoo bandhigayaa haday noqoto dhaqaalihii caafimaadkii iskuulladii caruurtaada maxay ahaydee shaqa abuurkii environmentkii waddankii saameyn toosa ayuu kugu leeyahay way waxa laga yaabaa in caruur iskuul ku dhigato uu mid leeyahay iskuulka sidaan aan ka dhigaya ka kale uu leeyahay sidaan aan ka dhigaya waxaa jira mid caafimaadkii way leeyihiin intaasoo milyan baanu gelinaynaa waxaanu abuureynaa in meelo emergency-a mid uu leeyahay waanu xiran waxa wixii way ku saameeyaan marka waxa weeyaan inaad eegto inaad eegto dantu halkay kugu jirto ayaa wanaagsan iyo taa waddankuba halkay ku jirto laakiin waa muhiim inaad codeyso oo aad xuquuqdaadii wada muwaadin ahaan inaad runtii muujiso marka hadday noqoto tan imanka joogta iyo taa local government-ka dowladaha hoose iyo tan xildhibaanadaba inuu qofku codeeyo runtii way wanaagsan tahay midda kale halkaasi waa halkay ka abuurmato inaad siyaasadana soo dhex gasho okay faa'iidooyinka kale codka aad ku yeelanayso bulshada ama deegaanka aad degantahay iyo magaaladaada kasoko inaad codaysay faa'iidada kale leedahay maxay tahay in horta in waxaa jira oo kamida faa'iidada oo kale credit control waxaan yidhaahaan qofku waddankan waxbaad uga baahan kartaa marka imkooda ogto waddankan deganahay waa lagu soo baaraya waxa tahay iyo halka degantay address-kan marka haddii qofku voting system-ka ku jiro waxa u fududaanaya inuu waxyaabo fara badan oo xataa dukaamada ay wax ku amaahin karaan oo aad wax ka soo qaadan karto oo dee waxa tahay qof halkaa ku rejistareysan oo system datada systemkii doorashada ku jira ayaa tahay marka taas waxay keenaysaa runtii waxa kaloo ku keenaysaa dee inaad ka mid noqoto
in go'aan ka gaadhida xaafadaada oo kale oo qofkan aad u fuudaysa xaafadaada oo kale de wax weyn in waxaad kala hadlaysaa waxyaabaha u baahantiin imka ka soo qaad xaafadan baaban lahayn train station ma laha marka wax weyn wax laga yaabaa intaas oo kilometer oo subax walba u lugayso laakiin markaad u codayso ninkii lahaa station ma halkaa ka dhisaya de wax weyn faa'iidooyinkay ka mid tahay way aad baad mahadsantahay khadka xiga halo asalaamu calaykum sanadkan waxaa dhacday inay kusoo noqotay naagta MD-da oo xaafadeena sanadkan inkastay weysay marka sanadkan ayaan haddana rajeynaynaa campaign inaan usoo gudno oo aan soo celinno inay ku guuleysato marka soomaalida waxaan la yaabanahay ma ay odeeyaan ama ma israjiis gareeyaan marka ma fahamsana waxyaalaha faa'iido ay leeyihiin because sometimes markaan meelaha aan tagno waxaa la dhahaa weligiin ma voteen hay aan dhahnaa markaad doonayso wadanka inaa xaq ku leedahay ma oga marka kuwa rajis gareysnayna arka anaga oo ku dhahwa soo boodaynaa marka wiilka ahaa fahamsiiyo qofka ayagoo israjis gareysan ma boodi karto waxay ku leeyihi ayagoo israjis gareysan ay ku leeyihi waa boodaynaa marka mala boodi karo yaafta inaa israjis gareyso oo aad konsol ka tagto ama boostada aad ka rajis gareyso oo wordkaas adiga oo ku anfacaayo because waxaad tahay qof oo wadanka jooga ama xaqkuule wadanka ama xaqkuule adigaba wadanka inaa u booto qoftaad aad wodkaaga siinayso marka please u sheega dadka waxay soo wadada kasoo kacayaan markay wodkay soo gaaray arkaan wadada lasoo tuuraya ama oo guryaawaa muhiim sababtan barnaamijkan u qabanaba ahaa barnaamij wacyigelin oo dadweynahaanu ku baraarujinayno gaar ahaan dadkan UK degan ma fahmaya waxaad haddaa istilaado israjis galaay wax doorta ku leeda lacag baa ku helay lacag ma la siinaa mase adigaa lacag ku qaadaba ay ugu malaynayaan marka soomaalida waxaasaa la yidhi ay iska naadiyaan macaale ma aaminsana in aa wadankaad inaa voodaysid oo xuquuq iyo xaq aa ku leeda adi kale kugu leeyahay aad baad umahadsan tahay ballantu saas aynoo ballana inaynu wada codayno aynanu isdhiirigelino dadka aan ogeyna aynu usheegno faa'iidada ay leedahay inanta waa runteed waxyaabaha inaga maqan waxaa kamid ah isrejiskarinta bostaad ku samayn kartaa town hallkaad tegi kartaa online baad ku samayn kartaa siyaabo fara badan baa jira runtii way inaga maqantay waxaa kaloo inaga maqan oo aynaan ka dhex muuqanin waxaanay dhahaan volunteerska inaad ka qayb qaadato tarbucaadka waayo xisbig walba wuxuu leeyahay dad tarbucaad oo la shaqeeyo oo runtii waqtigooda u hura ayuu leeyahay marka runtii taasna way inaga maqan tahay inantu waa runtii waana meelaha siyaasadda runtii laga soo galo inaad waqti geliso waayo waxaad fahmaysaa sistemka dowliga sida u shaqeeya xaafadaadu oo hadday noqoto waxbarashadaada caafimaadkaaga xaafada nadiifinteeda crimekeeda booliiskeedala socdaa xataa dadkiiba dhiirigelinaysaa oo waxaad ku odhanaysaa dee kasoo qayb gala shirarkaasaa jira campaigner oo kale aad u noqonaysaa xisbigii marka aakhirka waxaa laga yaabaa inaad aadugu soo istaagtid waayo siyaasadda xisbi aad fahmaysaa aad iyo aad waad mahadsan tahay axmed daawada xiga halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waa lasoo dhawaada magaca ku bilaabaya doorashooyinka wadanka ingiriiska ayaanu ku qaadan dhigayna barnaamijkan tale iyo tusaale iyo inaad codeynayso iyo in kale soo dhow horta su-aal baa horta isis baa la yihahdaa london badanka soo wacaya su-aal baan rabay inaan weydiiyo aqoonyahan kula fadhiya horta labadiina waa salaamay waxay tahay su-aasha maaqaan kole in mawduuca ka baxsantaha in kale haddii lacalla ay kusoo noqdaan qooyinkan conservative party oo mar kale ay doorasho ay ku guuleystaan yaani june 8 doorashada dhacaysa malaga yaa inay policy-ga immigration hadda u yaala inay wax ka bedelaan new policy ay la yimaadaan oo immigration ku saabsan kaadka qaxootiga dadka soo galahaya oo sharciyada qaadka qaxootiga oo dadka cusub soo galahaya runtii horta waa waxyaabaha aad ugu kambengarina inay wax badan ka bedelayaan waxyaabaha leeyin waanu bedelina waxa ugu horeeya inay runtii yaraynayaan nambarka wadanka soo geliya marka waxa weeyaan taasina runtii imikoo kale
in Europe Europe aad looga soo galaa in mission dover aad baa looga soo galaa marka wax weyn halkaas oo kale waxa ilaahayba waxaanu dhigaynaa ciidan immigration ah oo khaas noo ah oo aan wax kale ba qabannin marka taas waxa keensa inay runtii controlaan laakiin sharci bixinta marka noqoto day sharciiga la siinayo qofka qaxootiga wadanka soo galay isdiibay taada umaleen ma inay wax badan ka bedelayaan laakiin waxay doonayaan inay bedelaan nambarkii wadanka soo galayay ha laakiin markuu qofkii soo galo gudaha uu gudaha iska dhiibo sharciga la siin maayo marna may oranin way wax weeyaan international law gii baa qabanaya halka wax weeyaan Geneva Convention gii baa qabanaya marka wax weeyaan waxay doonayaan inay xagga dowladnimadiyada iyo xagga badda inay wadanka runtii ay culays badan saaraan way waxay doonayaan sababtan ay dadkuba ay u leeyihiin immigration waxa laga qabto waa soo gelitaanka soo gelitaankuna waa laba waa European Union dadkii ahaa ee Eastern Europe oo runtii ay doonayaan inay manage gareeyaan ay runtii ay imika ugu soo gabanay inay Europe ka mid yihiin oo doonayaan marka Europe ka baxaan inay nimanka runtii in ay meel ku hubsadaan arrimahooda iyo qaxootiga oo waa adigii arkay halkii Faransiiska waa ku xiray in taas lufteeda gorgortan badan baa dhaco waxa lagu yeeshay in carruurta yar la soo qaado oo ingiriiska la keeno kadibna la xiro Faransiiska waa ka xiray ha marka in aad baa adkayn way in aad baa mahadsantahay Axmed Meere waqf in daawada xiga halo salaam aleekum halo salaam aleekum wala aleekum salaam in soo dhaw waad la socota barash soo maaha oo Allah in salaam labadiinaba aziga qoyanka salaam allah wala waxan barnaamijku waa dabcan barnaamij guud iyo barnaamijna aanu ka hadlayno doorashada waddanka ka dhacaysa bisha soo socota 8-deeda ee Soomaalidu sidoo barnaamijsatay baa la dabcan isla qaada dhigayna maxaa kaaga baxay horta waxaan sentiin dhawaan baa iga baxday Soomaaliduna sidoo loo yiri kulliiba waxaan ugu sharciga yar baan leeyahay hadda ma ee British ma ee sax in hadda qofka register uu togo ama uu codkiisa dibtana waa muhiim qoyinka aan weydiinaya anigu baasaboort yaraan leeyahay hadda wili doorashooyinka warqadaha doorashooyinkana ma kastaa gurgada igu soo tuura waana iska igu noor gareeya sababto waxaan ma codayn kara otaan sharci yar lisasan uqaata marka taas ma wax dhiha iga imaanaya mise israjiskaray karaa anaa sharciga yar maya in horta wadanka waxa codayn kara waa inuu British citizen waa inuu ahaadaa marka mar haddaan dharshada wadanka haysanin waraaqaha way soo tuuraan oo marmar waxay ku soo qoraan in cidda degan addresskaaga addresskaa degan oo wax lagaa magacaagii in aanu ku qornayn laakiin ay guriga ku soo direen marka waxay isleeyeen waa intaas dad cusub soo degaane hayso soo rejiskareeyaan laakiin haduu magacaagu ku qoran yahay warqadaasi magacaagu ku qoran tahay de wax weyn waa inaad u sheegtaa tiraha in citizen ma ihi in waa inaad ku tiraha laakiin wax dhibo kaaga imanaya ma jiro waayo ma tihid in wadani ma tihid marka hadaad wadani ahayna ma codin kareysid way in daawada xigintaan aanu gelin waxaan jeclahay in oo arrimaha Soomaalida iyo doorashooyinka ayaynu ku jirnaa in sayno ka warqabno Soomaalidu qiyaas ahaan inkastoo markasta ay dhacdo inaan qiyaasta dhabta ah la soo saarin ee Soomaalida laakiin warkii u dambeeyay ama aan baaritaanada u dambeeyay sameeynay waxa ku dhawaad 500,000 Soomaalid wadanka Ingiriiska degan xulas intee leg bay ku yaalan karaan hadii ay majority koodu u dareeraan fasal dibadda Soomaalida haysta wax weeye isku degaan ma aha marka nambarkii ma muuqdo marka waxa dhacaya xaafadaha ugu badan ee Soomaalidu degan tahay waxa laga yaabaa inay 15,000 baa degan xaafadii lifteedii waxay tahay si magaalo dhan si kala ah marka wax weeyaan hadii nambarkaasi ay meelooyin isku dhow deganaan lahaayeen isbeddel badan ay sameyn lahaayeen laakiin waxaan u muuqanaynin wax weeyaan way kala fidsan yihiin marka wax weeyaan waxa laga yaabaa meel inay 5,000 digintaa imka xaafadan aanu deganay oo kale waxa digan 300,000 baa digan Soomaalida digina waa 10,000 weeyaan waxba kama aha marka wax weeyaan in meelaha Soomaalidu ay aad kugu badan yihiin ee gobolada kale in sida Sheffield oo kale iyo Liverpool iyo Manchester oo kale iyo Bristol iyo wax laga yaabo wax inay bedelaan ba laga yaaba way codkoodi ba muuqdo magaalo yar laakiin waxa weeyaan codkaagu ma ka
councilor baa doonaysaa inay soo saarto mise waxaan doonaa MBO sida qoloyinkan Asian ko kale inaynu u gaadhno ana waxaan aaminsanahay Soomaalidu in haday u kaambeen gareeyaan inay baarlamaanka soo galaan way soo geli karaan waayo baarlamaanka soo gelidiisu marmarka qaar kood waxa weeye waa la doortaa oo waxa weeye inta 15 oo siyaasiina meel soo fariisiyo ayaa cod kor iyo skillska iyo siyaasadu uu ka faahfaahsan yahay iyo waxaaba noocaas oo kale ayaa lagu soo doortaa assessment baa lagu sameeyaa marka wax laga yaabaa qof Soomaaliye inuu runtii uu soo bixi lahaa laakiin kuma dhigrano way in khadka xiga ayaan fursada siinaya halo asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmat way walaal barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay saad la socotaan filaya arrimaha doorashooyinka wadanka ka dhici doona ee 8 bisha soo socota sideed ugu baraawshantiin koley anigu waxaan ahay dadka Yurubta ka yimiday waa gartay marka ma codayn karaan umaleeyo doorashooyinkan laakiin waxaan rabaa inaan ogaado doorashooyinka xaafadeedka marka anigu aniga laba ciyaal ku iga warjid kareysanahay mid kalaan raji mid kale ii soo direen marka waqtigiya wahleeli waa inaan ku celiyo waa gar marka ma waqti go'an oo ay leeyihiin oo la registreeyaa mise anytime man raadi karaa sida isku registreey iyo meesha iska registreey rabaa inaan ogaado local election hal walaal wax samaysan local election ka inta town hall kaaga la hadal waxa leeyahay registration team baa jira qaabilsan marka waxa laga yaabaa inaan waqti ku xidneyn ba marka waxa samaysaa u sheeg warqada lagu soo diray waxa laga yaabaa inaan reference number uu ku qoran yahay way ku registreeynaayaan laakiin ma jiro xilli go'an oo ah in xilligaasu ka dhacaya marka wax weyn waxaad u baahan tahay in town hall-ka la xiriir qaybta registration-ka voter registration-ka la hadal iyaga ku registreeynaya hadii kalena xaafadada councilor bay leedahay councilor-ka la hadal because councilor-ku iyaga ku baahan cod bay u baahan yihiin marka markiiba iyaga ku waa u fududeynaya way in qodobka ugu dambeeya waxaanu ku taaban doonaa suu barnaamijka gabagabo oo maayo xagga amaanka iyo Soomaalida iyo wadanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London maxaad in fasal wallahi wadankan in emergency gu in xaaladda amaankiisu runtii wax weyn waa in aad bay qoloyinka booliska iyo xukuumadu runtii aad bay amaanka aad bay uga shaqeeyaan waana aadna waa walaalayaan runtii way wax weeyaan in waad ogtahay adduunka waxa ka socda waad arkaysaa in waxa weeyaan in maalin walba case cusub ayaa soo baxaya marka waxa weeyaan runtii intaasoo case aynu arkaynay rag la xirxiray la qabanayo guri loo dhacayay qof laga shakisanaa intaasoo lalahaa survey baa saaran dadkaasoo intaasoo kunoo qof ayaa maalin walba dhaqdhaqaaqooda lala socdaa maalintii waxaan maqlay inay lahaayeen 1000 qof ayaa lala socdaa dhaqdhaqaaqooda marka waxa weeyaan runtii Soomaalidu aad ayay runtii ugu yartahay dambiyada noocaas oo kale xajirka ah waliba runtii laakiin waxaan oran lahaa runtii in la isdhigto maaha waa inaan waliba dhalinyarada dhaqdhaqaaqooda runtii aad ula soconaa waliba markay noqoto dhalinyarada markay jaamacadaha galaan runtii waxa weeye khatartay leedahay waayo waa meelaha runtii jaamacaduhu laga helo dhalinyarada waxa kale oo iyaguna jira runtii inagoo dad muslimo muslimo ku dhalano kusoo kornay waxa jira xajir muslimiina oo runtii iyagu dhalinyaradii si kale wax u tusaya oo u tusayaba Yurub dana aynu joognaa meena cadawga koowaad ee dowlad ee muslimka inay yihiin runtiina wax weyn taasna inaan dhalinyaro oo waxaba noocaas oo kale lagu shubay dawad garanaysa adiguba sida u dhaqmayo marka waxaanu baahanahay inaan dhalinyaradeena dhaqdhaqaaqooda aad ula soconno waxa kale oo muhiim ah inay meelaha holdego kale ay tagayaan oo kale in iyagana runtii lala socdo waa wax weyn wadankan qoloyinkan u qaabisan dhinacaasi de waxay way ogyihin qof walba halkuu dhoofay halkuu ka soo noqdo aad iyo aad waayey waxaan jeclahay su-aasha u dambeeya dabcan ku gabagabeynayna tahay haddiiba laba sano qaadanaysaa Yurub intay UK ay kaga baxayso oo weli waa bilow uun arrintu haddiiba ay go-aansadaan oo arrinkaas meel la isla dhigo oo sidaas ay arrinkaas hadda ku meel maro Soomaali fara badan baa wadamada Yurub kasoo guurtay hadday Scandinavian ka noqon lahayd hadday wadamada kale dariska aan noqon lahayd ee Ingiriiska la dariska
saameyn runtii wax saamoonay ku yeelanaysa ma jirto dadkii hore u joogay weeye way waxay ballan qaaday xukuumaddan imika joogtaa in runtii aan wax isbedelay aanu ku dhacaynin oo sidii ay awalba u joogeen iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen iyo sidii u deganaayeen inuu sidiisii ahaanayo laakiin dadka dambe cusubay soo geli doonaa weeyaan waxyaabaha runtii u baahan in aad looga taxadiro waana waxyaabaha gorgortanka ay kula jiraan yurubiyanka gorgortanka markay la gelayaan waxa weeyaan intaasoo milyan oo ingiriis ah ayaa yurub ka shaqeeya intaasoo milyan oo yurubiyan ah ayaa UK iyaguna ka shaqeeya marka labadii dhinac waxaa loo baahan yahay in la isbalance gareeyo marka waxaa heshiis lagu yahay ilaa imaka in qolaba oo qolada kale aanay runtii taabanin oo sideeda ay ahaadaan marka dadka soomaalida ee hore usoo galay amba imaka soo galay waxa weeyaan wax saameyna amba welweli ma jiro ay ka way daawadaha ugu dambeeyay ayaan siinaya fursadaas halo asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum wa hagaag kaasi waxa uu ahaa axmed mere waqaf oo marti ugu ahaa barnaamijka madasha kalsan oo ku qaadan dhigayna guud ahaanba doorashooyinka waddanka ingiriiska ka qabsoomi doona 8 bisha juun ee fudo inagu soo haysa halkaasoo lagu dooran doono dowladda ama hoggaamiyaha ra-iisul wasaaraha waddanka ka noqon doona 4 sano ee fudo inagu soo haysa waxaan dabcan barnaamijku muhiimadiisa ama gudhigiisa u ahaa in bulshooyinka soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo waddanka dhinac kasta ka degan inay ku baraarugaan oo ay codkooda ay ka dhiibtaan si ay saameyn ugu yeeshaan siyaasadda waddankan haddii ay ka qaybgalayaan asxaabta waddanka jirta si ay isla markaas ujeedooyinka iyo baahiyaha uga ay uga haqabeelaan ayna uga mid noqdaan xubnaha ugu firfircoon ee ka muuqda siyaasadda waddankan ingiriiska ballanteenu waa 8 bisha waxaan idin mala qaadi doonaa insha allah inaanu samayn doono doodo ku saabsan asxaabta ku tartamaysa oo ay ugu horeeyaan labada xisbi ee conservative-ka ee hadda waddanka haya iyo xisbiga Labour-ka oo isagu dardar culus ku haya inuu mar kale soo noqdo oo ku guuleysto hoggaanka waddanka oo hadda hoggaamiyo yahay Jeremy Corbyn. Soo saaraha barnaamijku waa aniga Faisal Aadan miicadanka kaamarada iyo farsamada waa saaxiibkay Maxamed TV. Todobaadka dambe waxaan idinku dhaafinaa dhammaantay. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.